madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland mudane Muuse Bihi Cabdi ayaa wareegtay madaxweyne oo uu soo saaray goor dhaweyd waxa uu ku sameeyay qaar ka mid ah mas-uuliyiinta xukuumadiisa xilka qaaday isbeddel iyo magacaabid. Madaxweynaha ayaa xilkii ka qaaday wasiir ku-xigeenkii hore ee wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka mudane Sahal Maxamed Jaamac. Madaxweynaha ayaa xilka qaadistaasi waxa uu ku yiri mudane sida la socoto xilka qaranka ayay dabcigeedu tahay inuu meerta noqdo oo loo igmado hadba ciddii hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan ka qaado xilkii aad u haysay qaranka. Waxaan kaaga mahad celinayaa, ayuu yiri madaxweynaha Soomaaliland isagoo la hadlaya mas-uulkaas uu xilka ka qaaday muddadii aad haysay xilka qaranka. Geesta kale, madaxweynaha Soomaaliland markuu arkay dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland qodobkiisa 9-aad, markuu arkay aqoontooda, kartidooda iyo waayo aragnimadooda, markuu ku qancay inay hanan karaan mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilalkan, markuu sameeyay madaxweynuhu la tashi, waxa uu go'aamiyay in laga bilaabo taariikhda maanta uu mas-uuliyiinta magacyadoodu kala yihiin u magacaabo xilalkan. Maxamed Cabdi Maxamuud Samatar, wasiir ku-xigeenka wasaaradda gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Maxamed Xasan Dirin Maxamuud, agaasimaha guda wasaaradda horumarinta biyaha, Axmed Cabdi Ismaaciil Aqli, agaasimaha guda wasaaradda qorsheynta iyo horumarinta qaranka, Mubaarak Cabdillaahi Ibraahin, agaasimaha guda wasaaradda gaashaandhigga, Maxamed Geedi Caynaashe, agaasimaha guda hay-adda shaqaalaha dowladda, Xamse Suldaan Aadan Faarax, agaasimaha guda hay-adda dhowrista tayada. Wareegtadaasi ayaa goor dhaweyd ka soo baxday xafiiska madaxweynaha Soomaaliland. Axmed Sakitaar Xasan.